shir tegen sharaa'id oo maanta kan ku qabanayno laba ujeedo ayaanu idin kaga hadli doonaa ujeedada aan u nimid halkan iyo cid aanu nahay horta anagu cideeda hadlaysa cid aanu nahay ayaanu ka hadli doonaa qolka halkan fadhiya haddii aan magacyadooda idin laiskareeyo waa aadan xasan mataan waa sucaad ibraahim cabdi cali anigu axmed maxamed cumara daryaqa farxaan cabdi maxamed cabdisamad cartan sacdiya muuse axmed iyo cabdinaasir maxamed shide gruubka halkan aad aragtaan haddii aan tacriif idin ka bixiyo waa gruub isugu jira abooyahano siyaasiyiin iyo indheergarad ku bahoobay inay aasaasaan urur siyaasadeed oo ay midaysay aragti ay ku midoobeen aragti isku mid ah ururkaas oo ujeedooyinkiisa ugu waaweyna ay tahay sidii loo heli lahaa urur ay saldhig u tahay aas-aaskiisa inuu ka duwanaado waxyaabihii uu ku keenay guuldarada axsaabtii hore ee qaranka ee dalkan soo maray ama wax ka bedelaa dhaqankii siyaasadeed ee ay ku soo dhaqmeen ama bulshada inta badan ay dhaliilaysay ama ay dhaliishayba ee axsaabta maanta jirta ee ay ka mid tahay qabiilaysiga qof jeclaysiga kooxaysiga ay ka mid tahay gruubkani waxay ka midaysan yihiin in la aas-aaso urur ummadda mideeya lagu wada jiro aan cidin lahaanin lahaashiisa cidna sheegan oo loo dhan yahay oo dadku ay u wadaagaan ama u wada lahaadaan inta ay wadageliyaan awood midaysan ayay halkaa isugu yimaadeen insha allahu tacaala ururkaasi oo ay ka mid yihiin dad aada u fara badan in badan oo kalena aanu filayno inay ka mid noqdaan welina furan in laga mid noqdo oo aanu ku casuubayno cid kasta oo danaynaysa ama nala fikirka ama nala fikir wadaagta ama jecel inay nala mid noqoto fikir ahaan inaanu ku soo dhoweynayno ururkan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin waaweyn aqoon-yahano waxgarad waxa aanu ku dhawaaqistiisa ku dhawaaqi doonaa maalmaha miyaga soo socda muddo kooban ayaanu ku dhawaaqi doonaa insha allahu laakiin iminka un waa introduction iyo tacriifin aanu tacriifinayno inaanu usii sheegayno umadda ujeedada labaad ee maanta halkan isu kaaga keentay dhammaanta waxa weeye waa hal qodob oo ah inaanu daafaacanno xuquuqdeeda dastuuriga ah oonu arkaynay in baryahanba meel lagaga dhacayo shacab ahaanba iyo shaqsi ahaanba iyo urur ahaanba talabaad waxa weeyaan waad arkayseen oo ururada furitaankoodu waxay qaateen hanaan process dheer bay qaateen xaalado kala duwan buu mareen baarlamaanku maray weel soo noqday waa lagu celiyey aakhirkii gruub dad badan baa ka howlgalay aakhirkii maxkamadda sare ayaa ku dhawaaqday ururadu inay furan yihiin bayaamiseena qaabkay u furmayaan sharciyan iyo sida looga howlgalayo iyo waqti ay howlgalayaanba intaba maxkamadda sare ayaa waafajisay ayaa qaraar soo qaraarisay waxaa kaloon uma hadnaqaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna iska xil saaray sidii u meel marin lahaa furista ururada oo ah xuquuq shacabiga uu mar labaad u siinayo fursad inay usoo doortaan ururada xisbiyada qaranka ee ka qayb qaadan doorashooyinka qaranka ee soo socda ka qayb qaadan doona inay dadku fursad u helaan inay kusoo doortaan ama kuwii jiray hore u jiray hadiiba usoo doortaan ama kuwa cusba soo doortaan in dadka awoodda dib loo siiyo 10 sanaba mar sida xeerarku ay dhigayaan dalku ama xeerka doorashooyinka 14 14-aad aada baanu isagana ugu mahadnaqaynaa waxaa kaloo gruubka ayaa ka kala hadli doonaa in badan oo si faahfaahsan uga hadli doonaa laakiin tacriif badan ubaan ka hadlayaa intaynu waxaa kaloo jecel lahaa inaan u mahadnaqno cid kasta oo ka qayb qaadatay meelmarinta iyo howlgelinta iyo dhaqangelinta sharcigaas oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxkamadda sare qoladii majoritiga baarlamaanka ahayd ee aadka ugu horreysay in la furo ururada iyagana aada baan ugu mahadnaqaynaa maxkamadda sare ee qaraarkeeduna ugu dambeyntii keentayna aada baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo kasoo horjeedana waxaan leenahay waxba kama jiraan weeyaan ama annagana daadifeynaysa ama sharcigama daadifeynaysa waxaan leenahay waxba kama jiraan iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa xubnaha kale
horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland gudiyada dibadda meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda halkan ila fadhida. Axmed baa ka soo sheekeeyay maqsadka aanu halkan u fadhino iyo ururka aanu ka shaqaynayno. Urur kastoo sal ballaaran oo qurux badan hada jeer wuxuu u baahan yahay waqti iyo dadaal iyo tacab buu u baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed shacabka naga war sugaya, waxaan oran lahaa noo yar samra. Qodobkayga labaad, waxaan doonayaa inaan wax yaroo background ka taabto. Mar haddaanu ku fadhinaa halkan group 24-kii shan qof baanu kaga fadhinaa, waqti dheer ayaanu iyo tacab baanu gelinay in ururada la furo si aan u helo xaq iyaga siyaasiga ah in nala dooran karayo iyo inaan wax dooran karno. Labadii sane ee u dambeeyey innagoo arkaynay in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka la kala qaadayo, waayo ururadu had iyo jeer waxay ku yimaadaan in ay kasoo dhex baxaan wakiilada iyo deegaanka, ayaa waxaanu tacab u gelinay in xeer la sameeyo, xeerkaasoo hadhow saamixi doona in xataa ta madaxweynaha annagoo arkaynay in ta madaxtooyaduna ay iman doonto inaan xeer hawshiisii galay waa xeer 21-ka. Nasiib wanaag, maxkamaddu waxay qaadatay meel aad u qurux badan iyo sharci aan soo proposna garaynay markii dambena waan soo gudbinay oo ahaa sharciga maxkamaddu ay ku dhawaaqday oo ahaa in lakala ururaduna ay furan yihiin doorasho toosana la qabto. Waxaan xasuusin lahaa in markii la qabanayay doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada, sharciga xeer 14 wuxuu dhigayaa in ururo ay kasoo dhex baxaan sidii aan sheegay, oo urur kastaaba uu tartamo xildhibaanadiisa uu la soo baxo oo dabeetana sidaa saddexda u sarreeya xisbiga ku noqdaan. Kamaan naan qaylin, waana arkayna in xeerkii ma garanaysaa annagoo tix raacayna danaynaynana in dadku ay helaan maqsadkii ahaa inay xildhibaanadooda dooran karayaan. Maanta guddoomiye musharax ciro jaaniska wuxuu ku helay opportunity-ga maanta xisbiyadan iyo xisbiga Faisal, guddoomiye Faisal iyo madaxweyne Muuse Biixiba xisbiyadooda in ay opportunity-gaas yimi, fursadaas ay timi. Annaguna fursaddii baanu raadinaynaa. Dadku hadday jecel yihiin inay dib ula soo baxaan saddexda xisbiya maanta jira, waxba kama qabno. Waa xaq muwaadinku leeyahay, waa xaq ay leeyihiin xisbiyadu, laakiin waxaanu doonaynaa inaan proseska ka mid noqono, in aan annaguna ka mid noqono xubnaha iyo ururada isa sharaxaya oo dadku noo codeeyaan, la siiyo dadka chance ay ku codeeyaan. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waanad mahadsantiin dhammaantiin. Maxamed wa calaa aalihi wa saxaabihi. Marka hore waxaa iska mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay sukaan keenay inagoo nabada, dalkeennoo nabada, ummadeennoo nabada. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa baahda saxaafadda, waan idiin mahadnaqayaa asxaabtayda, waan mahadnaqayaa shacabka reer Soomaaliland, waan mahadnaqayaa. Waxaan rabaa horta inaan marka hore ku furaano hadalkayga. Dalka waxaa ka jira abaaro ba'an, gaari-gaarsaar baa ka socda, biyo-dhaamis baa ka socda. Waqtigan oo kale waxa weeyaan xadiis rasuulku waxa uu ku yidhi, waxaa jira maalin $100 oo aad $100 oo aad bixisaa uu ka dheeraynayo 1 million waa maanta oo kale. $100 ee jeebkaaga aad ka bixisay biyo aad ugu deeqda dadkaagu, maalin buu ka dheerayn doonaa 1 million aan loo baahnayn oo raxmadda Ilaahay maaragtay uu shubay ummaddiisa. Marka waxa weeyaan aynu isu kaashanno waxtarka ummaddeenna, haddaynu nahay dowlad iyo haddaynu nahay asxaab iyo haddaynu nahay shacab iyo haddaynu nahay dad maaragtay professionalis ba, inteenaba aynu isu kaashanno inaan ummaddeenna waxtarno. Mar labaadka shirkan halkan aanu ku hayno aniga asxaabtaydu background-ku waa laydiin sheegay, sharciyada wax jooga loo yaro oo ka hadli doona. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo anigu
social party politics ka dalkeenani Soomaaliland maanta waxa jira qaran jira 27 sano oo waxaynu u gudubnay hannaanka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada dalku wuxuu leeyahay shuruuc waxaan ugu sareeya shuruucda dalka waa dastuurka dastuurka waxa loo doortay oo shacabku u doorteen madaxweynaha qaranka waa ilaaliyaha dastuurka waxa loo doortay inuu dalka ku hago dimuqraadiyadda soddonkaasina ay Soomaaliland jirtay Soomaaliland marxalada kala duwan iyo stage kala duwan iyo process kala duwan ayay soo martay waynu ognahay golayaasheenna horeysay ku yimaadeen iyo xadqa qarabeedkii sidoo ku bilaabmay waynu ognahay dimuqraadiyadda waqtigay bilaabantay waynu ognahay markii ugu horeysay ee la doortay gola deegaan markii ugu horeysay ee la doortay madaxweyne toos loo doortay madaxweyne toos loo doortay uu beddelo xilka ku wareejiyo maalmaha maalintii ka dambeysa wax weeyaan dalkeenna waxba ku biireeyay ee wax kama dhacayn balse waxa noqday habdhaqan oo aad moodaa dalkan inuu noqday habdhaqan koox ama gruub siyaasiyiina oo guurguura oo maalinba meel u guura oo danta ay u guurguurayaan ay tahay dan shakhsiyadeed ayna ahayn dan shacab oo maalinba meesha ay isleeyihiin guushaal karay malaha raacaysa berika maalin oo adigana ay kugu jirtaa danahaaga gaarkii u guurguuraya ayaad moodaa oo aan 80 ama 100 qof maaratay ka badnayn ayaad moodaa shacabka inay dhagahooda haystaan ay jahwareeriyeen dalkeenu 157 waa da' yar waa dadkii ku dhashay ama ku hana qaaday dimuqraadiyadda Soomaaliland ayaa 157 ah waa dadka la doonayo in mustaqbal iyo hiig sifood loo horseedo oo loo hogaamiyo oo lagu hogaamiyo u baahan weeye waa da'da leh dalkan iyo mustaqbalkiisa anagu waxaan qabnaa haddii qaranimada ay qaar u arkaan inay tahay koox jeclaysi inay tahay qolo jeclaysi inay tahay qof jeclaysi qaranimo laguma wadi karo intaa midna laguma wadi karo waxa lagu wadi karaa qaranimo dad dimuqraadiyad oo kala duwan u diyaar garoobay ayaa dalkan hogaamin karaya waxaynu ognahay soddonkiisana u dambeysay waxaa dalkeena haystay siyaasi afmishaara iyo oday maaragtay caaqil ah ama suldaan ah ayaa dadka maalinba meel u reerayay way soo dhamaatay maanta wixii u dambeeyeen isu dooranay waynu wada ognahay qabyaalad qaawan bay ahayd qarankani masi waxaynu joognaa maanta waa karasaroorkii halkaa uu ka gudbayaa qarankani haddaba gruubkani waxay isu urursadeen inuu qaranku ka gudbo oo u gudbo dimuqraadiyad loo bisil yahay hiig sifog in loo gudbo dhalinyarta loo horseedo hannaan dimuqraadiyadeed meeshuu doonaha ka yimaado gobolkuu doonaha ka yimaado xisbiyadu inay noqdaan kuwa u bislaaday dimuqraadiyadda ee aynan noqonin neefkii wanka ahaa ee adxada loo xidhayay ee cid u xidhnaa uuna noqon xisbigu mid cid u xidhan ee uu noqdo mid obin ah kombatishinkeedu uu furan yahay ee loo siman yahay inanka ka yimiday sool iyo inanka ka yimiday awdal iyo inanka ka yimiday sanaag iyo inanka ka yimiday burco iyo inanka ka yimiday hargeysa intuba ay u furan yihiin inay tartan xalaal ah xisbiga dhexdiisa ku gali karayaan rag iyo dumarba wiil iyo gabadhba inay noqoto hannaan dimuqraadiyadeed oo loo siman yahay arrimaha aanu halkan u fadhino oo ay ragga saaxiibaday ka taabteen wax waxaan ku darayaa dalku waa dimuqraadi muwaadinkuna xuquuq buu leeyahay rag baa kasoo shaqeeyey gruub 24 bay kula baxeen xaqooday raadinayeen maanta waxaanu jecel nahay walow annagu aan middle age da'da dhexe aan ku jirno inkastay rag yaryarna nagu jiraan oo aanaan saxaafadda ee siyaasadda hore aanaan ugu jirin laakiin aan ahayn dad professionalis ah social contactska dalka la socda wacyiga dalka u bisil
inaan u diyaar galowno inaanu qaadano liidka hoggaamineed ee dalkan uu leeyahay kaasoo higsigiisu oo fog yahay oo ku saleysan yahay hannaan loo siman yahay oo dimuqraadiyadeed ayaan isu diyaarinay inaanu noqonno gruubka iyagani waa gruub ka madax bannaan qof jeclaysi koox jeclaysi qolo jeclaysi iyo cid oo adeegis intaba ka madax bannaan weeye waxaanu nahay gruub xor ah oo isu u midoobay in aanu cagaha u istaagna dimuqraadiyadda soomaaliland aanu jirrida adag u joojino waxaanu ku dhawaaqi doonaa urur sida axmediinin sheegay muddo dhow baa lagu dhawaaqi doonaa weliba waxa u badan doona ururkaasi 700 wuxuu noqon doonaa da'yartu noqon doonaa ururkaasi haddii ilaahay dhacdo mustaqbalka da'yarka ayuu ka shaqayn doonaa ururkaasi wixii sharciyad ah ee ku saabsan arrimaha baryahanba doodu ay ka taagnayd ee ay xisbiyada mucaaradka madaxweynuhu iftiimiyey xisbiyada mucaaradkuna ay ka jawaabayeen xisbiyada mucaaradka looma dooran qarankan inay dastuurka qaranka inay ilaaliyaan madaxweynaha qaranku waa ilaaliyaha dastuurka waana hoggaamiyaha ciidamada kala duwan ee qaranka somalilan waa jief commanderka weeye 3-4 ciidan qaran isagaa jief commanderka ah wixii uu ku hadlayna waxay ahayd inay ilaaliyaan cadowga dibadda iyo ka gudahaba waana mid uu xaq u leeyahay dastuuri ah waa ilaaliyaha dastuurka qaranka shuruucda dalka iyadoo ay looyaradu ka hadli doonaan sida ay doorashooyinka u kala horreysiinayaan hay-ada komishanna u xil saaran isaguna waa ilaaliyaha guud ee dusha ka eegaya komishanada u xil saaran inay raaceen dariiqadii saxda ahayd saxaafadda waan soo dhaweynaynaa saaxiibadiina waan soo dhaweynayaa waanad mahadsantihiin runtii horta taan anagu danka leenahay sidaa hore loo sheegay waa dad cusub oo iminka saaxadda siyaasadda doonaya inay soo galaan sababtaan u soo galaynaana waxa weeyaan muhiimad waxa weeyaan daawadayaal baanu hayn laakiin ma doonayna iminka inaanu daawadayaal noqonno waxaan doonaynaa bahashii isbeddel baanu keeni karnaa dad badan baanu matalnaa aragti cusub baa nagu jirta fikir cusub baanu qabnaa 10 sano aanu sugayna xaqa muwaadinka inaanu helno sida xeerarka doorashooyinku sheegeen 10 sanaba mar baa la furayaa baa la yiri xisbiyada 10 sano baanu anagu ku taagnay oonu sugayna markaa dadku markay ilaa waqtiga intaa leeg sugayeen in la yidhaahdo madmadow la geliyo ma furmayaan iyo way furmayaan iyo ma furna way horta waa arrin xun weeyaan inagoo ku jirna xaalado adag oo abaareed oo fakhri oo maaragtay culays badan mujtadeena ku haysa inaynu mujtamici ina dooran lahaaba de hadda aynu codka ka doonaynay aynu doonaynay inaynu wax u qabanno inaynu khalkhal gelino oo khalkhal siyaasadeed abuurno waa laga wacan yahay ummadu waxay xeerarka u qortaan waxa weeyaan inay xeerarka isku maamulaan arrinkan ururada cusub ee laga hadlayo dadkii maxkamadda geeyay baanu ahayn annagoo danahayaga muwaadinimo iyo dadka kale xiiseynayaba isu xil qaadnay waanu geynay go-aan baa ka soo baxay go-aanka maxkamaddu wuu caddaa xeer 21 iyo xeer 14-21 ayuu isku qalay wuxuuna baneeyey meel uu leeyahay waxa la waafajinayaa qodobada sababta waxaa lagu geli jiray 14-11 wuxuu odhanayay golaha deegaanka lagu gelaya xeer 14-21 wuxuu odhanayay waxaa loo gelayaa toos baa loo gelayaa markaasi uu isu waafajiyay ayuu maxkamadda go-aanka maxkamaddu labadaas isku qalay wuxuuna amar ku bixiyey cidda ay khusaysa hay-adaha ay khusaysa inay arrinkaa ka howlgalaan oo ahayd golaha wakiiladu inuu xeerkii dib u saxo u amandgareeyo iyo commissionka qaranka oo ahayd inuu timetablekii saxa ahaa la yimaado waxaad moodaa golihii wakiiladu inuu arrinkii ka seexday oonu maaragtay halkii laga qaadin anagu kolley waxaanu dareemaynaa in halkaa madmadow ku jiro wax kastoo la qabanayaan xeerarka in la waafajiya bay muhiim tahay golaha wakiiladu waxay tahay inuu arrinkaa ka howlgalo oonu xisbi xaakim iyo xisbi mucaarad isu eeg isu muuqda aanay maaragtay dantii ummadda ku dhiman iyaga waa lasoo doortay
ومدين متلان النجينا متلان وحي صحية وحي خالد حسبي ممتلان معناته قبيلنا ممتلان وقال قرن أو شرعية وح الله علي وحي خلق الودن كاقلني حق شرعية كينا دانا المدمدو كينا يقوم مسؤولية ديدو صارانتا ورتطاينا نمطو عدينا ندورينا وقتي عدك بان كتير ناسان هورا وشيقناي وحاويان أمدها لقداي وها لور دورا إنان أمد فهم كيدا سياسي ويري داد كان وحي كتابة بارتين دورشا لقليا يرير هبل باق قليا يوامركا يقي حسب هبل ويي داد كان لقداي تا يعني لو أركن إن دولة دفاع عن إيسو ويمعارض سموغ ليان أركن كاللو أركن موادنين توي كبالا عرانت أناقا كاميدا أناقا كاميدا وحدونينا أركن كوحاويان هاللو ديقو هالا قبوتيو شرعية هالا وافتيو حيرارك هالا وافتيو حيركو حوراني سنة كستا إفري حسب دستوركو وحالاقو مرمية دستوركو وحاويان دستوركين وحاويان وصلك أينو هاي سنة وحوران يصدق حسب قرن وقروش يجي لكن صدق هذا حسب قرن قاب كي يكون إيمانا يعني حيرك كي يكون إيمانا يعني دورش هذا ما تحتوي هذا الدستور كاش يجي لكن وحي هذا أنا وحي يكون إيمانا يعني حسب الشريتان كحسب ويكون إيمانا يعني مركا حسب جي إن لا يسوافتي حيرك أيام مهمة سيكون إيمانا يعني سان هذا الأشياء كناه وحوران طبعا كي سنة وايد ما ذي وايد تاجي وين السوق يعني ده صدق حدين حسب السوق ما يسانه وما تجيب السوق يسه وما تدأ طبعاً سنة كرتين واحد وقص حسبي هذا قاركود ده صوت لو عطان كاسنة سومال لام بيتشر محيط الصوبة إما كصوت قلي قلح أو عن سياسة بكتشر أو إما كبلاوة أو بربرد أو صعد برد إلا جب قضا معها فلان ماذا يسكت دايو بحاشة برنان كاسال لو ضمر يا حيرك قالوا لوك هلا ديك لوك نبت قل يده مهمة أرن كريرك وحبيان لريرين قبيالة قروح ما كنت أنا وحن هو وان شرحنا ومدت لأن يرى الله بقى وبدن سلع أصحاب تيد الشيك تبقى لك باش نية الطبعات قبيالة دي ويكصوب بحي ساتتكر قبيالة دي ويكب حيا عدا بقى عد قبيالة وقول شقين إنسان ما تشرتو أنت يرى الله توصلنا ولا جسوري بدوناي بحاش روك هلا ديكو نمايا أرتو واحد لسكو هيستا أما مورن كل جلنا يو أما شعاع على قفريا وحق موادنك يا ها inu wax doorto lana doorto in doorto la isku haysto waa inta intana waxa jideeyay sharci iyo xeerar wadanku leeyahay xeerarkeenu wax lagu mashquulo ama lagu murmado ma aha waa xeerar iska kooban oo qodobada ku qorna iska cad yihiin xeer ka kooban 42 page ugu badan ayaa hal qodob oo kale laga soo qaadanayaa inta kalena indhaha laga laalinaya waa hal xeer oo hal mar la soo saaray oo hal sharciyo baarlamaanku ka soo baxay oo la dhaqan galiyay ayaa hal paragraph oo ah 13 November oo kaliya ayuunba indhaha dadka ay hayaan dadka duusiya ama aan ogolayn in xaq muwaadinka uu yeesho marka xeerkaas waa ka jideeyay in 6 bilood ka hor muddada ay haystaan liisanka xisbiyada hadda jira waa sharciga oo garanaya 6 bilood ka hor in la furo tartanka ururada tartanka ururadana wuxuu u dan yahay oo faa'iido u leeyahay dhammaan bulshada reer Soomaaliland iyo qof kasta oo han siyaasadeed leh sababta marka xeerkii sheegay 6 bilood ka hor in ururada la furo aad inta uga boodo 13 November intaad may ka boodo 13 November lagu boodaya ruuhantii waxa weeyaan waa sharci jabin qofkuna waxa wanaagsan haddii sharci ka hadlayo oo waa arin sharci ku doodayo inuu ku doodo sharciga oo dhameystiran oo aanu ka kala tagin cid u sii karta ma jirto xaq muwaadinka cid ka hor iman karta ma jirto cid caburin karta ma jirto muwaadiniinta reer Soomaaliland dhalinyaradii haweenkii kulli hadda way wada baraarugeen sharcigii baa la wada akhriyay in ummadda la misleadgareeyo ama misinformation war khaldan loo sheego hadda waa laga koray xeerka waxa ay idiyay maxkamadda sare oo iyadana waa tii marka sharcigu wuxuu sheegayaa marka ay timaado muran qadiyad sharci waxa uu xil saaran in ay ka fadwato oo ay bayaan ka soo saarto maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare oo inaga hal maxkamad isku ah maxkamadda dastuuriga ahayd waa tii taageertay group 24 oo ah 24 muwaadin oo isu taagay inay cadeeyaan mowqifkooda
سياسية هي حق ولي هي لبضع قلب يدستور كصدح ذا سبع وحي وقولي هي إن موادنكو وفرتا أوركو دونكو بيرو أوركو دونا فرانكرا أنا جو كم سهر تشيندو إن دارشة ده وقت كده لو قرا إتك سهر تشيندو ولي ما مقال أوله صدح هي تونكو نفمر دارشة ما دعي كرتو إلا ما نكمل مقال عندنا كمان مقال لكن سيدا أنا جو ما أنا نودي ذي فين هين حل اللي جل مدي أو شرعي وشيء دارشة ده عيان أنا جو نتاعي ذي كسهر يسي أنا جو نتشعل هذا كاسين إذا أنا جرا دي نو كرافان إلا إسكو حير عمر أنا جو كدودي نوادي ده دي مسكحة صح ده دي عقل صح ده جو فيو لجو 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 لاركيو واحد يمكن ترى سؤال قاب كيفا لوكل لوكل هدي مدي يو إسكو صغيرة تو يا رمي فرصة ما تصير بقى لوكل تشديني يا تاسنا واحد ترتا حيد وحل سارن كيف يقول دبش غدي دبش هاي بقى عرمان نوع اسمير كم دار إني يقول كلا سارن أو أي فرصة ما يان وكمش كدور شوين كقرنك كمش كدور شوين قرنك أي حق له إن أي يقول سيد الدنيا نصو مقرن سعيد لجان إن أي يقول توحي تكنيكاتي فرصة ما أي كلا سارن لكن إن أي أرهض فرينهين بيش مي كلا بركي ده ما برتماه بيش مي شرعي بتشدي عدنا لوجها فرن ما يو عدنا لوجها فريسن ما يو عد أفكار صار صار تدين حسبية قرن يهدي هين محام كل هذا معارض يهدي محافظ عدنا لوجها فرن ما يو وأنا شرع ودستور كل شيء لما برشوين ترير سمعنا لما حلاه وح وجدتن إن حقين أنا عدنا دوتسي كرين إذا كنا يسوي تاجا السلام عليكم ورحمة الله بسم الله ركوا الحمد لله عليا صحافة يو سياسيين مشفرية قرضا جروب كيجا إذا ما شعب شعب غير سمال لأن ملك استوى جوان بقى ملك حيتاء وحنا نقول سلام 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن كلي قضبضي ودارنا إن كلنا كان معنتو يو حوي سنتي ومهم سنة ولا قصوا هاللي إن كلي أنا وخطر صدوعين تيدا عنو هاللي ولي بقى أفكر نجرت وخو هاللي جروب كنا إن شنو هانتي ويلا صعنا مرحلة ودرك كتشرو يملاها ومريو إن هدي أبارت هاي يهدي السياسة هاي بقى إن كلي أبارها وحرتشيني هدي ليها نيلهاي نقصوا محلها هاي بتبديو ولهي الروب نسيو ما الخير قبا إنه وح بس ما تري كرني إن أنت كدي هدي أرد السياسة تاعي نكون نغنو إن شنو هانتي سينوكسون هاي حير كدستور كقرن أورادو وح وفرصة سياسية سين تعمدت كهانك سياسة الله طبعا كيس نامر إن تن ما أنت نحرك نروح ويا فرصة سامر تي وعشان سامر سياسين تا وهالمرة إن أفضل أتنكي سياسي أدير لها وجهة تمي أورطي حير كانت تتوقع إن الله محكمة دقي دعوة كقري أنت هاي سوسو جديدين ما أنت ندير سوسو جوليستي كل توعي وما يرين وح وجهة تمي وح ويان سياسين تريس ومال لأن هنقله دل يدي بدو شوه ما كان ما أنت ما دام أي فرصة هن لي وح رجينا ست وصول في سن دونه ما كان أنت أقرب فرصة هن لي كل وح شراء تد سكودي فرصة هن يأودان وأكسر عن مش يو صدح سيابود بوادك سنية إن نمبر وين حير أنت شرين حير كي كنتو دبيان ويدنوه غيقار هاي وإكتان شخصيات راه مرك اللبان عيد قارع تاقان ويددك مرن هبابيان تدك لان يرتاه إياها وينك يبلشون تريسو مالا لمن مرن هبابيان كروا مانتا ورو كان قروب كان مانتا ميش فرديا إيا تدك لهم بسو مالا شوابا وحيد ديارو هنا مردن بشعب كلا مرن هبابيان إن قولك صدحادي أتاقيا ندك الدوين يكون بدلا وحوي هب قبيليسن وعبدي قديسن ويدك قلبيو دوين يكون قوران أو كوكستان تاسن ما تحسو رجلي ماها وان لغسو قد بسانا يمسناي إن كشرعيهان وحن مغلي داد ماانتا أشرحان تقادة مدحين نبايا قرانكا وكو هالي أوله وح أورو أوه أو حسب نقو كرا مترو أما أورو كقيب قيل كرا دروشان مدحتو دا مترو حسبي أورو نقوني أو هادا حسبي أورو نقوني دبو نقوني على مترو شرعي مالك يا قرن تاني مشت ان هانتي ارمها نوع عاصك لو قد في الدستور كنا على غدعيو ديمقراطيه ود كنا على غدعيو شرعي غانت لو قاد خير خيركي كو قرنا الدستور كنا نعدون لو فسرنيو ارنت لباد اه اوديتانك لو اوديو حق اي حقوق اي ليهين ان ددك ددك هانك سياسه له اي دمر له اي دنيير له اي ددك لو سياسيين له ارنت ايدا احنا كلي وح رجينيا ان دنييرتو اي كهادل دونتو oo afku ku hadal doonaan oo heenkooga sheegan doonaan ismagaliiso waan u caawinaynaa waxaan ka caawinaa shaqalaan ismagaliiso waan u caawinaynaa waxaan ka caawinaa dawlad iyo wax qabad xumo
waxaan ka cabanaynaa iyo hoggaan xumo annaga dadkii si khaldan u hoggaaminayaan oo si maxarahay update ah oo la socon caalamkiin la hoggaaminaya iyo hankayga siyaasadeed ama ka hadlimayno marka xaqa uu noo yimid 12 sano mar sida aynu u soo hagaagtay dad baan ku toob feelanaa oo hoggaankan loo haynaya oo hab qabiilaysan ma loo hoggaaminaya iyo annaga waxaan ma haysanaa dhalinyarana isma geliso arinta dumarkan si ay iskadaalig dumarku marka ay leeyihiin annaga waxbaana la tacdiyey iyo siyaasadda qayb ka minihiin iyo waana la takooray iyo ka hadlimeen oo waan dhegeysanna siday u murmayaan golada maxaafadka iyo qolada mucaaradku mid meesha taalayduna maaha waxaan leeyahay kulli maanta xaq dhammaanteen wada leenahay ciddii nasiib u hesha ee fursad u hesha ayaana tegi doonta saxada siyaasadda inta meesha fardada kulli dhammaantood waa dad saxad siyaasadda ku cusub waa dad doonaya energy cusub iyo awood cusub inay ku kordhiyaan siyaasadda shacbiga somalilan dadka maanta xukumaa kabay ka dhigteen laakiin waxaa loo baahan yahay dad shacbi somalilan kaba u noqda oo dastuurka kaba u noqda oo qodaxda iyo dhibka iyo rafaadka iyo kala qaybinta iyo barbaandada ka ilaaliya ee uma baahna maanta shacabka somalilan iyo dastuurku iyo dad iyo qarannimadu cid maanta kala qaybisa oo halkay ka yimaadeen ee loo soo jahaatamay ee dhiigka iyo dee maxaa lahaa waqtiga badan loo soo horay in dib loogu noqdo haddii arrinku intaa uu sii ahaadana waxaan rajaynayaa insha allah uusan sii ahaado inta arrinku uu sii qaadan doono wax halkeeda ku noqon doonto qolada mucaaradkuna danoogo ka hadlaan qolada maxaafadkuna danoogo ka hadlaan danta shacabka iyo danta reer somalilanna ay lunto kulli hadalka halka hore ku jiray 80 nin oo siyaasiyiina oo 80 baan ka badnayni in inta halkaas soo istaagaan masiirka ummadda oo dhan ay ka dhigaan iyagu interest ay leeyihiin waa ceeb ummadda caqliguga meel lagaga dhacayaa aqoontooda meel lagaga dhacayaa kartidooda meel lagaga dhacayaa ummadda reer somalilan ee dhalinyarta waliba aad waxaan dhalinyartu la hadlay waxa weeye anuu ma aaminsanayn tiin dad aan tashan karin ee waxaan aaminsanahay in laydin baa la xufteeyey oo maankiinii iyo garaadkiinii la qabsaday weliba lagu boobay inta awlan ku kaxistay waxyaaba aan soconayn oo kow ka tahay qabyaaladu iyo nin jeclays iyo reer hebelba halkan mara iyo reer hebelba sidana dhammaantii waxaan leeyahay ka waantooba arrinkan maanta taaganna aynu dhinac wada istaagno sidii maanta aynu xeerkaasi u hirgeli lahaa ummadda reer somalilan xaquga u heli lahayd dhammaanteen xaqa ka sameyn inta halkan fadhido keliya xaqa ma leh dhammaan reer somalilan xaqa way leeyihiin inay xaqiina aysan soo dhicisan lahayn fulwigaan gallo dardaarankaygu dambeeyey weeyey asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.